xaaska xildhibaankii Britain Sir David Ames ayaa booqatay kiniisadii lagu toorreeyay laguna dilay jimcihii markii uu la kulmayay dadkiisa. waxaa weheliyey xubno qoyskeeda ah Julia Ames oo 15 daqiiqo joogtay. waxay eegaysay qaar ka mid ah ubixii lasoo dhigay halkaasi. xildhibaanada UK ayaa iyana galabta kulan gaar ah uga soo laabtay xarunta baarlamaanka ee Westminster si ay ugu tacsiyeeyaan. tacsi gaar ah ayaana loogu qaban doonaa kiniisadda St Margaret. ilaa iyo markii la dilay Sir David, dhowr xildhibaan waxay ka hadleen xadgudubyada iyo hanjabaadaha ay la kulmaan. xogayaha arrimaha dibadda ee waddankan UK ayaa ku dhawaaqday in dib u eegis lagu sameeyo ammaanka xildhibaanada. cabdiraxmaan bidhaan ayaa ka warramaya. baarlamaanka UK ayaa laysugu soo noqday saaka iyadoo xildhibaanadu ay xusayaan Sir David Ames. ma ahan oo keliya inay tani tahay dembi iyo naxdin, balse waxa kaloo ay tahay weerar lagu qaaday dimuqraadiyadda. in badan oo halkan fadhida waxa ay dareemayaan cabsi ay u nugul yihiin. marka ma la odhan karayaa qaar ka mid a xildhibaanadu waxa iskaga baxayaanba siyaasadda? haa, waan isweydiinayaa taasi. aniga keliyana ma ahan, waa wax taabanaya shaqaalahayga iyo sidoo kale qoyskayga. laakiin waa waxaan aad u jeclahay inaan beddelo dunida. qof iga joojin karana ma jirto. baan kastoo aad la hadashay iminka waxa uu isweydiinayaa su'aal ku saabsan amnigooda, gaar ahaanna marka ay ka fog yihiin ammaanka baarlamaanka ee xaruntani. markii uu soo baxay warka David, markaas waan shir aan dhammeeyey aad ayaan u argagaxay, anigoo ka fakarayay inuu hayay shaqo dadweyne sida dhammaanteen oo kale. sidaasna ayay noloshiisii ku dhammaatay. waa wax laga naxo, maxaa yeelay ma ogid inaad u baahan tahay ilaalo marka aad joogto xarunta, ama aad dhex lugaynayso magaalada, amaba aad dukaamaysanayso. xitaa haddii aadan samaynayn shaqada xildhibaannimada, tani way kugu dhici kartaa. saakana qoyska Sir David Ames ayaa halkan u yimid si ay u arkaan ubaxyo badan oo xusuusa oo loo dhigay, iyadoo saaxiibadiisa Westminsterna isweydiinayaan maxaa isbeddeli karaya iminka, sababtoo ah xildhibaanadu waxay qiimeynayaan inay si foolka fool ah ula sheekaystaan dadka iyaga codka siiyey. waxaynu u baahan nahay inaan jawaab bixinno. waxaynu u baahan nahay inaan hubinno inaan samaynayno wax walba oo aynu awoodno. waxaan u baahan nahay inaan hubinno inaan samayno taxaddar ku habboon wax kasta. shan sano ayuunba laga joogaa markii ubaxyo halkan xarunta baarlamaanka lagu xusay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada xisbiga Leyborka, Joe Cox, oo la dilay. aad ayaan uga naxay taasi inay dhacday, laakiin waxa ay la tahay in siyaabo badan aanay ahayn wax lala yaabo. waxaan u malaynayaa in si uun qaar hadalladeenna siyaasadeed ay u soo hagaagayeen. marka dib loo eego 2016-kii ee lagu jiray ololaha Brexit-ka, haddii aad dib u eegno muddadaas. xuskii galabta ka dhacay Westminster, midnimada xildhibaanadu si cad ayay u muuqatay. nin 25 jir ayaa weli su'aalo laga weydiinayaa dilka Sir David Ames. waa kan wariyaha ammaanka BBC-da Frank Gandler oo inoo sharaxa. waa British, halkan ku dhashay kuna barbaaray, oo 25 jir ah. wuxuu dhashay 1996-dii. wuxuu ku soo barbaaray Croydon oo London ah. waalidkii waxa Soomaaliya ay ka yimaadeen 1990-yadii. aabbihii waxa uu la taliya u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. taasina waa sababta dadka qaar ay u eegayaan xiriir suurtagal oo Soomaaliya. laakiin ilaa hadda dadka Whitehall ee aan la hadlay waxaa naloo sheegay in aan wax xiriira la lahayn kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. su'aalo ayaa la weydiinayaa, booliiskuna ilaa Jimcaha ayay haystaan. dib ayaa loo xiray iyadoo la cugsanayo qodobka 41 ee xeerka argagixisada. waxay baarayaan layn kasta oo suurtagala, waxay eegayaan caddeymo taleefankiisa. booliisku waxay heleen turidii lagu dilay Sir David Ames. ninka laga shakisan yahay iskuma dayin inuu ka cararo meesha. dad goob joogayaala waxa ay sheegeen inaanu ku dhawaaqin takbiirta Allaahu Akbar oo ay ku qayliyaan dadka qaarkii marka ay fulinayaan weerarada loo yaqaan jihaadka. taasi lama maqlin. qof walba il gaar ayuu arrintaasi ku eegayaa. aabbihii waxa su'aalo weydiiyey booliska argagixisada la dagaalama, taleefankiisana isna waa laga qaaday si baaritaan loogu sameeyo. markana waxaynu si toos u tagaynaa Lyons oo ah halkii lagu dilay xildhibaanka. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa toos qadka ugu jira. Mawlid, soo dhawow, marka hore maxaa u dambeeyey?
cismaan waad mahadsan tahay sida aad warbixinta ku maqlaynay westminster iyo xarunta baarlamaanka oo ay ka socotay baroordiiqdu weli halkan iga dambaysa oo ah kaniisaddii maalintii jimcadii dilka uu ka dhacay dad ayaa jooga waxa iga dambeeyana waa ubaxyo kala duwan oo dad meelo kala duwan ka yimid ay halkan dhigayaan iyagoo u baroordiiqaya ser david amis oo deegaankan si weyn looga yaqaanay isla markaasna geeridiisu ay taabatay maanta ra-iisul wasaare boris johnson oo xarunta baarlamaanka shir gaar ah kula lahaa xildhibaanada baarlamaanka oo dib loogu yeeray isla markaasna baroordiiqa sameynayay waxa uu kaga dhawaaqay in deegaankan south end sea ee ku yaalla bariga koonfureed ee waddankan ingiriiska in magaaladan oo markii hore ahayd magaalo aan dhammaystirneen la siiyey haybaddii ama maqaamkii magaalonimo ama the city taasoo macnaheedu ay tahay in ser david uu u ololayn jiray in magaaladan ay noqoto magaalo markaasi qaadata maqaamkaasi magaalonimo si guud markaan u fiirino ilaa iyo hadda aan kula hadlaya cismaano dad baa halkan imaanaya ubaxyana dhidhigaya si weyn baana looga dareemaya arrintaasi dhinaca siyaasaddana warbixinada b b c da maanta aynu maqlayno kulli waxay muujinayaan in ay u midaysan yihiin mucaaradka iyo muxaafidkuba sida ay ugu tiiraansan yihiin geerida ser david amis waa tahay mawlid magaaladeed joogtaa maxaan ka naqaanaa magaaladan iyo dabeecadeedii sida ay xaaladeedu tahay magaalada waa magaalo weyn runtii oo dhinaca xeebta ku taalla oo 64 kilomitir u jirta magaalada london dhinaca bariga london waxaa kaloo laakiin dilku uu ka dhacay halkan hadda aan ku suganahay ee la yihaahdo leonon sea waana deegaan runtii aad u degan oo inta badan dadku ay ka dareemaysid sida ay ulayn argagaxeen ugana naxsan yihiin dilka dhacay intii halkan aan joogay booliis ayaa meesha ku sugan weli oo jooga oo qaybta baaritaanka hawshaas ay ka mid tahay dadkii halkan aanu kula kulan dhammaantoodna waxaa ka muuqatay murugo iyo tiiraanyo ku aadan ee geerida dhacday marka waa deegaan inta badan ah deegaanada nabdoon ee waddankan ingiriiska ka tirsan waana deegaan aad loogu soo dalxiis tago oo xeebta dhaca waa tahay mawlidow saad sheegtay waa deegaan nabdoon adiga markaad tagtay galabta maxaa kaaga baxay iyo xaggaas nabadda iyo dadka sida ay u degan yihiin aad iyo aad cismaan waxaan soo soconnay ilaa 2 saac in ku dhow sababtoo ah waxay ahayd xilli uu jiray saxmad badan si guudna marka waxaa u dareemaysaa dadku inay arrintan u hadalhayaan gawaari baa imaanaysa dad baa halkan imaanaya sida u eegaan dhinaca kale cismaano haddii aan kuu sii raaciyo jaaliyadda soomaalida ee waddankan ingiriiska ku dhaqan waxay soo saareen war saxaafadeed ay kaga xun yihiin arrintan oo ay muujinayaan sida ay qoyska ser david iyo dadka waddanka ingiriiska ay ula qaybsanayaan dhibaatada soo gaartay maantana qoyskiisa oo ay ku jirta xaaskiisa ayaa halkan yimid iyagoo markaana dadka ugu baaqay in arrintan aysan dhalin nacayb iyo kala fogaan laakiin ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin waxa uu samayn jiray ser david oo baarlamaanka waddanka ingiriiska ku jiray muddo aad u dheer 69 sano ayuu jiray 1983-dii ayuuna kusoo biiray baarlamaanka deegaankan ayuu matelayay markii dilku dhacayana halkan iga dambaysa ayuu kula shirayay dadka deegaanka oo u yimid waad mahadsan tahay mawlid xaaji cabdi leonc ayuu hadda toos u joogay nooga soo warramaya halkii lagu dilay xildhibaan ser david